عيد مبارك تقبل الله منا منكم صالح الأعمال وحن ساكا وهم بلينا يا دمان أمد المسلمين تا أمد المسلمين تا فلسطين قودون كا رنتي قالوا قالوا رني شو قلت تي عن لو دافين دلنيرو وعيل وتقين أيو مسلم كنا إيه أيو رنتي وحكم متاعي دم قصدين أي كويراتي تدك إسلام كا وحكم متاعي إنه داون إنه لباتن لباتن كن أمد مسلمين وديار دلقو تقين أيو وحي شيغيسا ان هو سدغي قلبي غا اسلام نمد يتم قشد لها ميسي في يراضي مبارك تقبل الله منا منكم صالح الاعمال وحن ساكا وهم بلينيا دمان امد مسلمين تا غارهان امد الصوماليات سومالان قبل كسناك مجي سعير كابو وحن شوغا جيت كم اذا بيرها مقالة عير كابو جيت كادم الكا بيرتي الله ونحرستي سعيد المهوري ومان تاي عود النو تعلون كل عيدني أقومي هكي يرني يردي يهال دور كي نقربوت كي أرجعه قبل السنة وهم ده السنة إن أنا هالكن عيد كقاعدنا سيد دجن أو هفن أو نظيفة فنتيس أركت ذا يو جودهان قبل كي حالة دي السنة سكوا رئيسنا كل فقرنا شوي دجن ورنتي كل سكوا رئيسنا يكو قرحة بدنا سيدو كلا فرحة عيد عنه dadkii intii aan sheeko wadaagtay ama markaan ciid kala qaadan lahayn aan meesan xasiloon nimaadno waxaan u duceynayaa ummada muslimiinta ee xanuunsanaya in xanuunka Ilaahay caafimaad ugu bedelo wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto cid kasto wax tabanaysana hawl khayr qaba muraadkoodan maxsinaa in Ilaahay siiyo waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ugu duceeyo ummada muslimiinta ee Falastiin ee go'doonka runtii gaalo iyo gaalo dhan isugu tagtay aan loo dhaafin dhalinyaro waayeel la duqeynayo muslimkuna eegayo runtii waxay ka mid tahay damqashadii inay ku yaraatay dadka islaamka waxay ka mid tahay inaan daawanayno labaatan labaatan kun oo ummad muslimiin ah oo diyaarada lagu duqeynayo waxay sheegaysaa in hoos u dhacii qalbiga ahaa ee islaamnimada iyo damqashada lahaa meeshii ku yaraaday waxaan leeyahay ummadda muslimiinta aan loo gurmado aan loo duceeyo ha la habaaro yuhuudda ninkii aan tegi karayn dhaqaalaha lagaga qayb qaato gacanaha lagaga qayb qaato arrintaa waan bogaadinayaa waana dhiirigelinayaa waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa guud ahaan jawiga gobolka Sanaag oo runtii maanta maalin xasiloona waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa dadka ku nool gobolka Sanaag dad ka duruuf duman gobollada kale runtii halkan waxaan ku nool qoomiyado baan oran karaa aan qabaail 123 oran karin 12 reerooda waxay sameeyeen heshiis ka duwan heshiisyada Soomaalidu gasho kalagu wada nool yahay maanta ee loowada fadhiya cawda lagu wada fadhiyana wuxuu yahay heshiiska waxa dhaqan geliyay waayeelkii tacab badan geliyay runtii anaguna waxaanu u taaganahay inaanu hayno oo wuxuu weeye jiilkayga iyo jiilka naga dambeeyaba ay ku noolaadaan haddii rabbi xugmayay waxaan kaloo farayaa dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Sanaag inay gobollada kale markay tagaan waa lama jeertahay kooda markay joogaan inaanay sidaa gobollada kale loogu majeerto loogu majeeran waxaan leeyahay tacabkeennii iyo wixii odayaashu ina geliyeen waa taa inaan ku fadhino nabadgelyo inaynu horumar ku darnaabeen rabnaaye cidda laga rabaa waa idinka inaynu gacmaha isqabsano waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaloo farayaa in nabadgelyada la ilaaliyo arinta calaf weyn aan kelmad ka oranaya arintaasi 180 meel fiican bay marisay waxa imika marka la tago shawaal ku dhamaado balse soo noqonaya cid kasta oo islaama Soomaaliland iyo guud ahaan gobolka Sanaag in laga qayb qaato arinta oo waxa weeye walaalaha halka ama shaqada ay ku dhaxmartay in aynu una duceyno kana qayb qaadano ifi aakhirana aynu xasanaad kaga doono macmiil ma ogtahay dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo ku hadala masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media
كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121